deeqdan oo ka koobnayd raashinka noocyada kala duwan iyo sidoo kale xoolo nool kana timid Maryan Warsamacuul oo ka soo jeeda gobolka midiga bartamaha Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyay ciidamada daraawishta galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka efirisimaha ciidan kulay duuleedka degmada Wasiila koofurta gobolka midug kuwaas oo dagaal kula jira qawaarishto gobolka dhacay Al-Shabaab Fartuun Cali Diiriye oo ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliyeed kuna hadlaysay afka bixiyasha deeqda ayaa sheegtay in deeqdan ugu talagalay in lagu dhirigeliyo ciidamada naftooda u horay difaaca dalka waxay ka soo qaaday dad ah ee familki ah wiilal iyo gabdhaba leh oo ay uga soo qaaday in maanta ciidankaas ay lagu taakuleeyo waa taakuleen ciidanka lagu talagalay oo maanta ciidankaas jihada ku jira inay taakuleen ku helaan maadaama ay arkeen oo ahaayeen ciidanka ugu horeeyay oo shabaab la dirra degmadii ugu horeysay oo shabaab laga xoreeyay oo sindib dambe ugu soo laaban casharadii loo dhigay maadaama ay ciidankaas walaalaheen oo boorkaas 24 saac fadhiya ay u soo garatay maamadaas inay maanta ay ka qayb qaadato oo ay maanta qayb libaax ka gasho maamadaas maanta raashinka keentay waxaan ugu rajaynaynaa qeyr inay Ilaahay siiyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeed siiba gabdhaha reer galmudug siiba gabdhaha sacad waxa laga codsanayaa sida maamadaas ay isku soo xilqaantay oo isugu soo xilqaantay inay maanta ciidankaas walaalahooda ay wax u qabato inay ayaguna ay sidoo kale u qabtaan maalin walba aan ku soo dhaweyno gabar kale oo cusub oo walaal ah waxaan ka codsanaynaa inay si ugu dhaqsiyaha badan leh ay qof walba ka soo jawaabaan waxna u qabtaan ciidankaas walaalaheen 24 saacad qoraxda aan aragteen oo aan taaganahay ay taagan yihiin dalkana insha Allah kariim waa la xoreynayaa mar dhowna xarreer waa ka soo sheekeynaynaa dii Ilaahay inmo saraakiisha ciidamada difaaca ku sugan iyo sidoo kale maamulka degmada Wasiil ayaa kaga mahadceliyay walaalaha deeqda soo gaarsiiyay waxaana tilmaameen ciidamada daraawishta kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankaba ay ka go'an tahay bacsiga nabadiidka gobolka dhacay Al-Shabaab ayadoo marka waa mahadcelinaynaa waana u ducaynaynaa waxa hadiiska nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku asxaan in sameeyo fa kaafi uhu u kaafto u beegtoom haddii aadnan u kaafto u beegtoomi karina u duceeya xataa intaad uga malaysaan inaad intii oo kale waxaysan meeshii laga soo qaaday iyo walaali waxaan leenahay khayr Allah in siiyo waxa wax ku bixiseena waa jihad wajahidu baamwaalihim baamwaalikum anfusikum baaliri runtii farxad ayay noo tahay in ay nagu soo booqdaan dadkeena naga maqnaa jiidii hore ay noogu yimaadaan ay xanuun baahideena iyo xaaladda aan ku jirna ay nala ogaadaan runtii waan kaga mahadcelinaynaa Ilaahay ajri xasanaanahay in ka siyaaleena meeshii laga soo qaadana Ilaahay ha buuxiyo runtii annaka waxaan joognaa Wasiil laashi cala xaashi warbaahinta qaranka Wasiil.